بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما أنت ومالن آدي هذا فرحة بدن ومالن أنا سوق بجبيني دور شوين كيس مالن أي مدة دير سعودي دور شوين كلها شعب كانوا بلوني كودي نوفمبر وما أنت أنا سوق بجبيني كوي لاتن كي فبراير سيدان هوري نكون شيء جي وان دمان وحن دمايسترني كراستي سمالن وكرسي جودن بهذا عن دورني وآدي هذا ما نقول فرحة سنة هاي كل هذا ساك دور شوين ولا عصد كرسي بهاين لبرقة يو هل جبدا أي هاين ساسان أفرتن يلحق الكرسي نقول سوق بجبيني كلها شعبكو si hore ugu gudina kulihi aqal ka sarna waa kasi horey aad iyo aad baan ugu faraxsanahay halkan waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo ka salaamayaa oo maartay bogaadin iyo hambali ugu jeedinaya dhamaan dadkii ka soo maartay qaybta ka ahayn doorashada qabsoonto ay ugu horeeyaan xafiiska ra'iisul wasaara ra'iisul wasaar maxamed xuseen roble iyo xafiiskiisa sidoo kale waxaan mahadnaqayaa gudiyada heerkooda kul gudiga heer federaal iyo gudiga maartay khilaafaadka iyo heer federaal sidoo kale waxaan ugu mahadnaqayaa dhamaan asxaabteyda kale gudiga Soomaaliland ee doorashooyinka waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin saaxib saaxiibayaal ahalkan waxaan aad ugu ilaabahayn oo iyagana ugu mahadnaqayaa dhamaan ciidamada kala duwan ee booliska Soomaaliyeed ee sida hagar la'aanta ah ee munaafurnimada ah uga qayb qaatay in doorashadani si nabadgelyo oo qurux badan ay ku gabagabowdo aad iyo aad baa walaal u mahadsantihiin abaalkiina insha Allah ta'ala qaranka Soomaaliya dadka Soomaaliyeed baa idin hayn doona waa insha Allah ta'ala saasaan ku halkan aad iyo aad iyagana uga mahadnaqaya saxaafadda maarta dhamaantood waxa si gaar ah u xusaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo howlwadeenadiisa iyo mas'uuliyiintiisa oo maalmihii ugu dambeeyay iyaguna si hagar la'aan ah noola shaqeynayay oo u gudbinayay dadka Soomaaliyeed natiijooyinka iyo shaqooyinka ay gudiga doorashooyinku hayaan iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.